ninkan haduu ilaahay bidalkeeda leeyahay wadanka hogaamiya ee wuxuu ku qabsanay ku yimid doorasho ee isagu u malaynayo wuxuu ku qabsaday ayaa wadadu ka dhowaan lagu soo celinaya waxaan halkan ugu kuurgoonayna maanta ugaan cumar wuxuu yahay waxa ay garxajiyay buu yahay ugaan cumar wuxuu yahay waxa ay garxajiyayin bay yihiin shirkan waxaanu kaga soo qayb galay talo odayaashii iyo cuqaashii iyo salaadiintii iyo dhammaan ay dadkii noo soo egmadeen inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun suldaankaa shalaytay inaga baxay ee suldaanka qaraanka ahaa ee qaaliga ahaa waxaanu leenahay isna jannatul firdowsi acla allaha u geeyo xildhibaan cabdikariin aadan cali ay ugu helinayaan garaada iyo sidoo kale cuqaal kale waxa ay taasi tiyaanyala u direen qoyska qaraabada iyo guud ahaanba qaranka somaliland ee uu ka baxay alla naxariistii jannaha ka waraabiya suldaan axmed afyare oo maalintii shalay ayd ku geeriyooday magaalada burco sidoo kale xildhibaanka iyo sidoo kale cuqaasha uu helinaysay waxay halkaasi fariin uga direen dad ay sheegeen in afka beesha ay kasoo jeedaan ay ku hadleen inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun suldaankaa shalaytay inaga baxay ee suldaanka qaraanka ahaa ee qaaliga ahaa waxaanu leenahay isna jannatul firdowsi acla allaha u geeyo waa u ducaynaynaa jimcaha la aasayaa ha loo soo duceeyo intaasina waa intaa waxaa warkaasi ku uruursan yahay waxaanu ahayn reerka qoladayada haddii farta lagu godo maantaba ayaan lagu godin sidaaha lagu ogaado aanu halkan ugu kuurgoonayna maanta ugaan cumar wuxuu yahay waxa ay garxajiyay buu yahay ugaan cumar wuxuu yahay waxa ay garxajiyayin bay yihiin waxaa laidiin sheegayaa cidda ka jiro jugjugle ee meelaha cilbadhowaysa wax u soconaya maaha ninka dowladda ku jirow laga ceeblahow ninka kale xilkale meelkaa sugayow laga ceeblahow waxa kalo aan dadka u sheegayaa shirkaa garxajiyay wuu isku duubaanayaa nin kasto isla furfur ma furfuri karo waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa shirka garxajis ee halkan lagu qabtay shirkana waa shir dhaqan waana shir lagu soo celinayo oo lagaga tashanayo ninkan hadduu ilaahay bidankeeda leeyahay wadanka hogaamiya ee wuxuu ku qabsanay ku yimid doorasho ee isagu u malaynayo wuxuu ku qabsaday ayaa wadadu ka dhowaan lagu soo celinaya hadduu ku soo noqon waayo dee waa laga tashanayaa waayo siyaad darada saasaa looga tashado meesha looga qaada isaguna siyaad dara kama xoog weynaa kama haddaanu meesha ugaada leednahay shirka ka socda magaalada burce maanta la soo gebagabayn doono wuxuu ka soo baxaa beesha ugaadana haddaanu raallaanu ka nahay waxaan bees somaliland raalli geliya anagoo ka soo baxayaan maanta waana loo wada joogi doonaa waana wax ka taliya mustaqbalka somaliland baa ka soo baxaya haddii aan la yidhaha waxaa ka soo baxaya wax dejiya somalilanta siyaasiyan maanta kacsan waxaana ay ka baryayaa bilow khayr qabeedkaas noqdo oo u noqdo dhammaan somaliland waxaa dhacday shalayto shil naxdin leh oo ku geeriyooday suldaan ka tirsan suldaamada somaliland suldaanka waxaan uga rajaynaa ilaahay subxaanahu watacaala inuu jannadii firdowso geeyo ehelkiisa iyo qaraabadiisiina uu samariyo iimaan ka siiyo inta nool ee maanta joogtana waxaan u rajaynaa mustaqbal aad iyo aada u wanaagsan shirkan waxaanu kaga soo qayb galay talo odayaashii iyo cuqaashii iyo salaadiintii iyo dhammaan ay dadkii noo soo egmadeen inaanu uga qayb galo magacoodana ku matelo iyadoo aynu hogaaminayaan garaadka iyo xildhibaankii hore aniga iga horeeyey iyo oday axmed geeljiro oo siyaasiyiinta waaweyne reerka ka mid ah ayna la socdaan dhallinyaro iyo rag culimaa iyo rag qurbajooga intuba oo cabdixukun hogaaminayo aad iyo aad bay farxad noogu tahay inuu si wanaagsan aan uga qayb galay si wanaagsan uu shirku u dhacay.